wariye samafale cabdimaalik coldoon ayaa la sheegay in si weyn loogu soo dhaweeyey markii uu booqasho ku tegay jaamacadda hargeysa. Faisal Fifa ayaa warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray. Wariye samafale cabdimaalik sheekh muuse coldoon oo muddo aan ka reer sanad ku jiray xabsi ku yaala gudaha Hargeysa ka hor intaan dib u helin xorriyadiisa dhowaan ayaa saaka booqasho ku yimi halkan. Waa runta guud ee jaamacadda Bedar oo ku taala gudaha Hargeysa oo ka mid ah macalimiinteeda muddadii uu ku jiray xabsiga, maadaama xilligan mas-uuliyiinta sidoo kale macalimiinta jaamacadda Bedar xukuumadda Soomaaliland garab ku siiyaan kobcinta aqoontooda si aan waxbarashadooda uga kala goyn maxaabiista ku jirta xabsiyada dalka, iyadoona lagu baro luuqadaha iyo sidoo kale heerarka kala duwan ee jaamacadaha. Cabdimaalik sheekh muuse coldoon ayaa markii uu soo gaaray xarunta jaamacadda Bedar ee gudaha Hargeysa waxaa halkaa ku qaabilay samrahantana ku soo dhaweeyey xubna ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacaddaasi oo horkacay gudoomiyaha jaamacadda Gariiqan Mubaarak Ibraahim R, isaguna kormeer ku soo maray qaybo badan oo ka mid ah waaxyaha jaamacadda. Ana intaa kadib warfidiyeenka la hadlay Gariiqan Mubaarak Ibraahim R, gudoomiyaha jaamacadda Bedar, isaguna faahfaahin ka bixiyey imaatinka coldoon ee jaamacadda Bedar. Maanta waxaan runtii jaamacadda Bedar soo booqday Cabdimaalik muuse coldoon. Cabdimaalik runtii dadku dee uma oga Bedar iyo isaga xabir ka dhexay ma yaqaanaane. Cabdimaalik waxa weyn wuxuu ka tirsan yahay macalimiinta jaamacadda Bedar, weliba wuxuu ahaa macalimiintii ka dhigayay jeelka weyn ee Hargeysa, ardayda wax ku barayba u ahaa. Sadla wada socotaan jeelka weyn ee jaamacadda Bedar, jeelkan weyn ee ku yaala muxuu ahaa Hargeysa, waxaa jira barnaamij ay jaamacadda Bedar ay ka wado oo ah in waxbarasho la siiyo dadka maxaabiista ku xiran muxuu ahaa jeelka. Runtii barnaamijkaasi waxa weeyaan waa barnaamij ay leedahay Soomaaliland ay leedahay, waa barnaamij xukuumaddu ay runtii waddo weeyaan, annaguna aanu nahay dadka fulintiisa, dadka runtii samaynaya. Budgetkiisa iyo lacagta ku baxda waxaa bixisa xukuumadda Soomaaliland baa bixisa. Allaahuma salli calaa Maxamed waxaa uga mas-uulana xukuumaddana, wasaaradda cadaaladda ayaa uga mas-uula. Wasaaradda cadaaladda markaa weliba dibhaman runtii qaybta u sii gaara oo waxbarashada maxaabiista baa jira, dibhamankaasaa kasii mas-uula. Jaamacadahana runtii annaga waxaan nahay dadka go-aan ku qaatay, maadaama jaamacaddu u taagan tahay bulshada inay anfacdo, bulshada wax ku soo celiso, inaan runtii wasaaradda kala shaqayno waxbarashada maxaabiista. Muddadaasi hadda ilaa allahuma salli calaa Maxamed sanad laba sano ku dhawaad hadda runtii waanu wadnaa. Runtii wuxuu noqday barnaamij aada u guuleysta ayuu noqday oo runtii si fiican u taabagala. Ardayda maxaabiista ku xiran jeelka waxa weeyaan waxay dhigtaan waxyaalo badan oo kala duwan. Waxay dhigtaan bayska qaar baa dhigta oo ah qoraalka iyo akhriska, qaar baa dhigta, qaar baa iyagu dhigta muxuu ahaaye luqada carabida si gaara u dhigta, qaar baa jira iyagu kutubta dhigtaa jira, qaar baa jira iyagu farsamada runtii dhigta, qaar baa jira iyaga runtii bachelor degree koowaad jaamacadeed dhigtaa jira, qaar baa jira postgraduate diploma dhigta oo runtii muxuu ahaaye hadda wada ayaa jira. Intaaba jeelka weyn Hargeysa way ka socotaa waxbarashada. Runtii magaceeda iyo maamuuskeeda waxaa iskale madaxweynaha jumhuuriyadda Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi, oo isagu runtii ahaa intuu ahda uu xukuumadda hayay ayay hawshan runtii la bilaabay, oo runtii wasaaradda maxaa cadaaladda ah hawshan la bilownay. Jaamacadda Bedarna iyada oo runtii budgetka xukuumadda isticmaalayso, macalimiinta loo isticmaalayo, ayaa iyaduna dhinaceeda runtii waxay ka dhigtay in arday kasta oo meesha dhigana bilaasha uga dhigto, oo ardayda dhiganaya degreega iyo post graduateka lacaga badan dee aan markaa halkan ay joogaan laga qaado. Waxaan uga dhignay ardaydaasi maxaabiista ah inay free jaamacadda ay ku dhigtaan oo wax lacag jaacdo aanay jaash karaynin. Annaguna halkaa runtii contribution aada weyn ayay jaamacaddu ay ka geysatay. Run ahaantii markaa waxaa loogu talagalay barnaamijkaasi hadda waa hirgalay, si fiican buu u socdaa. Waxa loogu talagalay sanadkan in runtii dalko dhan la gaarsiiyo. Markaa runtii maanta waxaa farxad gaaray ah in la jooga Cabdimaalik muuse coldoon oo isagu ah ninkii goobtaba joogay oo dee waxbarashada bixinaya macalinka ahaa, bal markaa runtii inaan ogaano xaaladda ku sugnaayeen dadkii maxay wax baranayay. Wariye samafale Cabdimaalik sheekh muuse coldoon ayaa dhankiisa ka daran celiyay socdaalkiisa maanta. Jaamacaddan waxaan usoo booqday, waxa aan ka mid ahaa macalimiintii jaamacadda ee u dhigayay maxaabiista jeelka Hargeysa. Waxbarasho kala duwan ayaa ka socotay, culumta shareecada Islaamka, kuwa yani digriiga koowaad ee jaamacadda dhigta. Anigu waxaan u dhigi jiray ardayda muxuu ahaayey carabiga rabta, carabiga duwanaysa heerarkooda kala duwan ayaa muxuu ahaaye ka mid ah kahaa. Muddadii intaan ku jiray bilow ilaa dhammaad waxaan ka mid kahaa macalimiinta halkaa joogta.
intii aan ku guda jiray waxbarashada oo aan u yimi aniga lafteed waxaan yimi iyadoo jaamacadda Badar iyo xukuumadda Soomaaliland iskaashanayaan oo halka ay ka wadaan waxbarasho ay ka wadaan wax dhigis ay ka wadaan oo maxaabiista inta danaynaysa inay waxbarato loo faa'iideynayo ayaan imi anigu si tatawiciya oo isxilqaana ayaan anugu u bilaabay xaggayga inaan ardayda maxaabiista ah u dhigo carabiga muddo aan u dhigayey ayaa waxa weeye jaamacadda oo maxaayde soo kormeeri jirtay si joogta u soo kormeeri jirtay ardayda maxaabiista ah halka wax ka barata ayaan kulannay aragtay inaan maxaayde yacni wax dhigayo kadibna waxa weeye jaamacaddii waxay go'aansatay in ay iga dhigto mid ka mid a barayaasheeda xabsiga iyadoo ay hore ugu joogeen barayaal ka socda jaamacadda Badar oo aan anigu ka mid ahayn laakiin ayay igu dareen oo aan qayb ka noqday arrinkaasi runtii aniga shakhsiyan oo maxbuusa dhiirigelin buu ii noqday inaan muxuuahayay inaan jaamacadda ka mid noqdo macalin jaamacadeed noqdo isla markaana ardaydii aan u dhigayay waxa weeye dhiirigelin weyn bay ka heleen ardaydii aan u dhigayay dhiirigelin weyn bay ka heleen oo waxa weeye waxay halkaa fursad uga soo baxday inay meel ku tiirsanaanayaan oo ay meel higsanayaan oo ay heer jaamacadeed gaadhayaan mustaqbalka oo shahaadooyin ay helayaan ka socda muxuu ahayay jaamacadda Badar imtixaankii ugu dambeeyey aan soo qaadnay khamiistii sabtidii aan soo baxay khamiistii ka horreysay ayaa imtixaanka waxaa ku qornaa inuu yahay muxuu ahayay maxadka luqadda carabiga ee raacsan jaamacadda Badar baahi weyn bay u qabaan maxaabiistu inay wax bartaan gudaha aada baan ugu farxay inay jirto cid ardaydan waxbaraysa qofku markuu xabsiga ku jiro dhinacna u bixi maayo meel la aadi maayo waxa weeye waqtigiisu waxa weeye meel kooban buu joogaa marka wuxuu u baahan yahay cumriba iyo waqtiba ku socda waxyaabaha ugu weyn ee u baahan yahay waxaa ka mid a inuu waxbarto waa meelaha wax lagu barto aniga laftaydu shakhsiyan aan ka soo faa'idaystay waxa weeye waan idinku ammaanaynaa ilaahay khayr idinku abaalmariyo dadaal weyn baad bixiseen halkaa kaga sii haya jaamacadaha dalka oo dhanna muxuu haya gaadha waxa leeyahay xabsiyada dalka oo dhanna yacni arrinka faafiya inaad gaadheenna waa suuragal oo aan maxay macluumaadka ahayn Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV ga Somali Cable Argeta.